baxay anoo qalan asima xawadka inaan ku xirtay ama magaalada aasti. Maxaa keenay marka inay xabadka ku xirato iyadoo macnaha maxaa leeyahay walaashid joogto oo reer la nool, haddana inay canuga xabadka ku xirato oo magaalada la wareegto maxaa keenay? Ila hooyo waa laga reebi karaa canuga xitaa haddii wax u baahato, aan loo soo adeegi karin xitaa haddii aan. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقاليك آه يكون على يوتيوب شانل كان فيسبوك بيج كان يقف الباب في فيديو كان قارو لما أنتين كل جن إذل كين ولا عليه كقاليك آه وحنا نكسر وين إن شانل كان إن شاء الله دي لازم ولا شيء ده ولا الكي يسوم عليه هذا يتعي مرك كوه رئيسي ذلك يسوم مقالد إن برنامج شيء إن فيديوز كنا وحنا نودن أنا قولن إن شاء الله وحنا كعسنا إن شانل سبسكرايب كريد إن شاء الله دي لازم وأذن الله في سلام تسلم تونا شانل سبسكرايب كريد بيل كان فرطه سيسلم دور عليه وحنا كعسنا يا إن الفيديو سي شير كريسان لا كريسان كم تنين ولا يبتان تدي ما يسمح تلا متصالة حتى سؤال أدنى قبطان إن شاء الله دي لأن ما وحنا سكوت أيضا إنك جوا منه سؤالين نبينا الكريم وأنا بضن هاي تد بضن عن شان القوة تجرنا إن شاء الله دي لأن تد بضن سؤال هذا صاص يا لو كان تفتح إن شاء الله دي لأن ما أصحابي وحان رمنا إن شاء الله دي لأن ما عاوا أن كسمينه رياكشن أن كسمينه فيديو سرنتي السوشيال ميديا labadii maalin oo ugu dambeeyay aad u heystay oo dad badan oo Soomaaliyeed ka falceliyeen ayaan rabnaa insha Allah hadii la imanagu ina aragtideena ku darno oo aan wax ka niraan insha Allah hadii la imo een video markaan daaro un baad arki doontaan oo video insha Allah hadii la imo ogaas xabta qaliga markaad aragteenba waxaan rajaynayaa inaad videogan isla markiiba aad soo xasuusateen een waayo qof aan arkinay runtii wuu yar yahay hadii aadan YouTube channelkeeda aad ku soo arkinin waxaad kusoo aragtay ama aad ku aragtay Facebook ama meel kale aad ku aragtay ama TikTok oo runtii aad u wareegayo ayaad kusoo aragtay. Okay, runtii horta walaasheen isma qurux hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed runtii waxay sheegatay arrin aad iyo aad iyo aad runtii calool xumadeeda leh runtiina dad badan oo isku jira oo macnaha maxaa hadalkeeda saad ka fahmayso in sha Allah hadii laadmi markaan daahnaan aan isla arki doono dad dhinacyo kala duwan ayay calaashan dibka ka sheeganeysaa inkastoo aysan ugu tala gelin aysan ahayn mid intii soo fariisatay ee leedahay calaashan qofkaana dibkaan iga galay qofkaana dibkaan iga galay oo ay leedahay bixitaa wali waan cafiyay dadkii macnaan xal dhibaatoas ii geystay ama aan wax ii qaban xilligii aan u baahnaa haddana runtii fiidiyoogu wuxuu noqday fiidiyo aad iyo aad loo hadalhaayo fiidiyo runtii muraad dilaaci isla arag insha Allah dii السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل سلوى هذا القناة كي أمر قرفة أنت لك دعوة سبتا سبسكرايب إيسانا دهار إلى دوت فيديو نال لايك إرس هيلا ونشير إيدي هاد آدي هذا أما صنت هاي مالين آدي آد وين مالين كنو المعملين دينا تشانل سبسكرايب كريتان إن شاء الله دي لانو أرتاني ما سبسكرايب كري يا أدينك أمباني نتصايا حتى بيلكو أي فريسو ماريتان awada sugeysiin alxamdulillah maanta kale waxa waay maalinta oo wiilkii dhashtay ana waxa dhiguna waa baartiga inay tahay habeen waaye habeen oo soo galeyso 17 soo galeyso waaye hadaa maalintii habeenkii dadka ay iman karaan sida malaysia oo dadku shaqada maalintii busy waaye habeenkii hadda 17 soo galeyso aad dhigtay qof walba waxa rajaynaya oo same birthday asim oo dhashtay waxa leeyahay jir waxay calaashan ka hadlaysaa wiilkiisii wiilkeedii dhalashadeeda waa ka gudbeenaa inta inta buu qofal dhimashada isugu geysaa video ganeeti waxa waayo waxa leeyahay wiilkeega aad iyo aad ku jecelahay noolo wiiliga law maanta waxa ay asal qiiro iyo farxad marka qiiro iyo farxad waxaan isoo hormarinaa farxad aniga dambeysa qiirada marka baby asim aad dhalay kadib aniga waxa igu dhacay wax oo aafilnin wax aafilnaysi iyo wax aafilnina kala jiraan wax aafilnina igu dhacay baby asim kadib marka dhalay oo yaris yahay ani guriga ma haysanin nolosha amaanta ku jira ma ku jirin waxa ahay ruux oo ku tirsan qof yani ruux ku tirsan qof bini aadan ahay ani calaashan waxa ahayd qof kale ku tirsan calaashan ama canugeeda abeeda aad abisa ahaato ama gabadhii iyo dadkii markaas ay la nooleed ha ahaato calaashan قال لي سأنا قف قال لك عندي سي شو قيس نفس تهندي الحمد لله ما أنت نرش أتاقنها إله هي إسوع جرسية إد ذلك هي لكن وحا إذن شيء جايا ويلي قف بني أدنى هكو ترسنة حمانت لي جست سيد الأول إيقا يعني سيد واحد إيقا لي إله هي أو قف هذا وهاست مجرد واحد من واقدر لك الحمد لله ما أنت نرش هيرك أتاقنها إله هكو مهدنا هذا إذن شيء جوري مهاسن سواد إذن شيء جوري أدنى جوجي هل كخال أنا أدقناي أمريكا بيبسيم أدلي على الدقناي هل كسر أسيحنا أجيس كسيحناي أسيم أسيجو هريسي إيه المها أمريكا يريهين أمليهين وأوينايان أنا جو أقلنا هاي
oo beebigeygana yariis yahay oo haween iyo maalin waxaan arkay haween aan seexanay maalin aan seexanay haween okay horta tii hore ahayd dhibaa la ii geystay macnaha maxaa la dadkii ii geystay waan iska cafiyey tii ahayd waxaad fahmi karaysaa inay qofkii calashaan ay nolosha wadaageen iyo caruurta u dhashay inay calashaan ka tirsanayso laakiin tan markii xaggaan marayso oo ay leedahay anigoo qalan oo umul ah ayaa habeenkii aanan seexanin oo macnaha maxaa la lahaa saan igu dhacday horta xaaladda gurigaas ka jirtay anagu kama warhayno oo exactly ma dhihi karayno saan iyo saan iyo saana gabadha lagu sameeyey waxaa laga yaabaa dad kale inay culayskooda ayagana iska haystay oo macnaha maxaa la iska dhibanayaan iyaguba oo ay haysatay macnaha maxaa la adeeg yaraan ay haysatay laakiin meeshan waxay sheegaysaa dadkii guriga kula noolaa inay si fiican ayse u caawinin ayay calashan kuu tilmaamaysaa calashan waxay tiri anigoo qalan ayaan canuga macnaha maxaa la habeen iyo maalin la soo jeeday maalin aseexan nolosha waxay igu noqotay cariiri qof markuu noloshaada kusoo biiro adiga lagaa rabo ruux yani inuu adiga le lagaa rabo inaa quudisid inaa wax siisid aaday kuu adkaanaysa oo adig kaligaa inaa quudisid inaa wax siisid inaad macnaha maxaa lahay adigu un canugii afkiisii adigu kuu furayaan fahmaysaa inaad soo buuxiso taasina waxay kuu sheegaysaa ninkii ay u dhashay wiilka inuusan gabadha si fiican ula dhaqmin runtii ragga soomaaliyeed haddii aynu nahay meeshaas dhib weyn ayaa naga heysta meeshaas culayska ugu badan macnaha maxaa la mas-uuliyad darro weyn ayaa jirta runta haddii laga hadlo waayo waxaad arkaysaa nin gabari ee caruur u dhashay ee haddana macnaha maxaa la gabadhii markay kala tageen aada u malaysoba inay caruurtii ay kala tageen oo macnaha maxaa la caruurta ay sidaa isku daayeen oo gabadhii iyo caruurtii iyo wixii oo dhan gacanta kala baxay ragga qaarna laga yaaba xitaa inay dhahaan haddii aad rabto canugeyga inaad xanaanaysto macnaha maxaa la canugeyga isii ama adigu haddii aad xanaanaysanayso adigu xanaanayso runtii waa arrin aada looga xumaado gabadha xitaa diiniyan ninka waxay ku leedahay dhaqaaleyn ayay ku leedahay marka ay ninka iyo gabadha ay kala tagaan dhaqaaleyn ayay ku leedahay bidiin sharciyan macnaha gabadha waxa waa inuu ilaa cageed isku taageyso waxaan u maleynayaa muddo adigu bilo ah inay calashaan ku leedahay biilkeeda oo dhammaystiran oo gabadhii waxay cun lahayd waxay cabi lahayd meeshay ku hoya lahayd waxay xiran lahayd intaba asaga ayay mas-uuliyaddiisu saaran tahay mas-uuliyaddeedu saaran tahay in kooban marka laga soo tagana canugiisii ayaaba macnaha maxaa lalahay ay heysaa aniga waxaan ii suurtogeli weysay ama macnaha maxaa lalahay aan qaadan waayey gabaraa canug uu dhashay gabadha ayaad canugii ku sii daysay waxaaba laga yaaba mararka qaar waad inaad isqabataan ood canugii waxay isku qabataan waa macquul laakiin haddana inaad tiraahdo canugii iyo adigaba waa ul iyo macnaha maxaa la dhihi jiray qor iyo qaaciisaba waa laisla tuuraa maa la dhihi jiray inaad tiraahdo waa laga fiicaya canugiyaan rabaa hooyadiisna ma xanaaneynayana suurtagal maaha sababtaysa suurtagal inaan kuu sheegaya canugaana xanaaneeyey aabihiisaan ahay waana jeclahay hooyadiisna waan dar xumeynayaa suurtagal maba noqon kartaba sababtoo ah canugaanayto abaalka ugu weyn ee aada u geli lahayd waxaa waa inaad hooyadiis wax u qabato canuga ruuxiisa wiilka aa dhashay hooyadiis inaad wax u qabato aniga qofkii aan hooyaday ugu daryeelin dee aabanimada iyo macnaha maxaa lahay waxu macnaha maxaa lahay markaas ii yahay wax badan ii ma tarayso abaalka weyn ee aabahay ii geli lahay waxaa waaye haddii qof kastana uu geli lahay waxaa waaye inuu hooyadiisii asagaba isku xanaaneeyo haddii xitaa aysan dee macnaha maxaa dad isla jooga aysan ahayn ay tahay soo marka aniga anoo xaaladeeda ay xun tahay oo haweenkii aa jiifnayn maalintii aa jiifnayn waxaaseyta waa idin sheegay waxaa dhaha aa idin dhahay waxaa idin dhahay soomaaliya inay astaarowaa hooyadaya u sheegay waxaa dhahay anigoo sabaxa soomaaliya imaana adaa ku imaana anig saama ku jiri karay haweenoo soo jeedaya maalinoo soo jeeda hooyada kula joogta mid waa noqon kartaa inay meesha ay ku nooleed ay ku dhibaneedna waa noqon kartaa in macnaha maxaa lahaa hooyadeed ay rabtay dhibta nafsaaniga ee haysata inay calashaan ku nafisto hooyada la joogtana waama noqon kartaa waa suurtagal labadaba waa suurtagal isku mid maha waxaa dhahay waa imaanaya soomaaliya imaanaya aa dhahay anigoo ma joogi kara meeshaaniyad waa soo baxaa aa dhahay adnaha kula joogto adnaha adoo walaashaada kula joogto xitaa waxaa rabtaa dareen hooyonimaa rabtaa inaa hooyada agtad aa gashidaa rabto dad kale iyo hooyada isku mid ma ahan hooyada waxay dhahdeen dad kale hooyada isku mid ma wallaa hooye cid lamidaba waaba la waayaba laakiin haddana waxaad dareemaysaa dadkii la joogtan inay wax ka tirsanayso dadkii oo macnaha maxaa lahay nolosha iyo caruurtu kala dhexaysana inay wax ka tirsanayso joog maalmahe i dhahday maalinta i dhahday masoo bixaysid joog hore u soco
gadaalaha soo fiirinin adi kaliga wax ma qabsan kartid aniga waxaan dareemo kaligaas wax qaban kartaa gurmaha ana waxaan dhahay gurmahaasta wax mise wax u sameeyna inta wax ka bilaaba maxaa sameeyna haween aan soo jeedo maalin aan soo jeedo qof yacni garab ku siinin aahaysanin qof garab ku siinan aahaysanin waa isku macnaha maxaa la aaday isaga caddahay calashaa dad badan waxaan arkayay runtii siyaabo kala duwan uga hadlayo oo gabadha kale dhalatay eedeynayo oo macnaha maxaa lahay qaar ninka eedeynayo oo gabadhaanayso qof kasta oo nolosheeda markaas xiriir la lahaa ama macnaha maxaa lahay si uun ula noolaa dhibaatay ka tirsanaysaa runtii markaad hadalkaas aad diristo ama macnaha maxaa lahay annagoon ogeyn ilaa wax dhacay annagu ma ogin oo macnaha maxaa lahay xaqiiqda ma hayno laakiin markaad hadalkeeda qofkan aada fiirsato aada dhegaysato alshaan labada dhinacba waxbay ka tirsanaysaa habeen iyo maalin waxaa ku ducaysa jir ilaahu maalmahaaneeti idafsi maalmahaaneeti aad iyo aad ay u xanuun badan tahay idafsi habeen iyo maalin waxaa ku ducaysan jir saas oo ku jiro oo haddana lagu sii dhaho waxaad tahay qof liidato waxaad tahay qof nolol oo aa samaysan karin waxaad markiyaa sidaa dhahay qof liidataa tahay qof aan nolol samaysan karinaa tahay qof aan waxba ahaynaa tahay kolley nin qabi jiray lama aha dad oo macnaha maxaa lahay ku xeeran waa dadka waa very very pessimistic dadkeena soomaaliyeed runtii aada iyo aada iyo aada ayaa macnaha maxaa lahay qofkiio dhibaato ku jira ayaa waxaa la rabaa in lagu sii taagsado dadkeena soomaaliyeed waxaan u leenahaba calashaan dabeecad waxaan u leenahay qofkii isagu isweynaysiiya oo macnaha maxaa lahay qab weyn ama si kasta u qab weynaadee ama madax ah ama hantiilo ah ama waxheesta ama isbuunbuuniya inaan sii buunbuunino dadka macnaha maxaa lahay markaas nolosha ku adag tahay si kastaba ugu adkaateen inaan kusii istaagno oo aan calashaan u aragno wax inferior ah qofka inuusan waxbaba ahaynba oo aan fikirkiisa waxba laga soo qaadin oo aan isaga dhanba qof ahaantiisa xitaa la xadiro marka aada iyo uxun tahay runtii qofka walaalka aa markaad soo garab qabato oo aada kor usoo qaado oo aada tiraahdo calashaan ama hadal kor ugu soo qaad ama macnaha maxaa lahay wax kale kor ugu soo qaada markaad soo qabata wax weyn waa markuu dhibka ku jiro qofka inaad calashaan godka ka soo saartaa wax weyn waay ogow qof oo ruux oo nolol qof kale aa ku tiirsanaa tahay qof waxaad tax qabsan karin qof guuldaraysataa tahay bama idin sheegay marka dad kala dhahayo xitaa ninkii ilmuhu kala dhexeeyeen maa waayo waxaa leeyahay qofkaas hadalkaas dhahayaay waa qof labadooda banaanka ka ah qofkaasaad ku tiirsan tahay adigu noloshaadaba adigu macnaha maxaa lahay waxba uma qabsan karaysa qof kala dhahayo aniga waxaa dareemi jiray yani xumaan aad aad u weyn saa maxay kugu dhacaysaa dadka markay oo ilmo ay dhalaan waa la farxaa waa la qoslaa laakiin adiga maxaa yani saan hadda maxay wax walba ay isku bedeleen keligii markaa ahay wax ma dhibaa laakiin ruux naf kale ani wax iga sugayso inaa ani qof kale aa ku tiirsanaada maa ani nafsi ahaantii waxaa inaa qabsada waay ilaahaysa habeen walba u tuugaayay waxaa aa dareemi markii dambe inaa adkeysi aa dareemi waa baxay anoo qalan asima xabadka inaan ku xirtay aa magaalada aasti waxaanba maxaa keenay marka inay xabadka ku xirato iyadoo macnaha maxaa lahay walaashiid joogto oo reer la nool haddana inay canuga xabadka ku xirato oo magaalada la wareegto maxaa keenaa ilaa hooyo waa laga reebi karaa canuga xitaa haddii wax u baahato oo aan loo soo adeegi karin xitaa haddii aanba magaalada markaa aasti anigoo sim sas aa u wado bay ma idin sheegaan meesha waxaa raadsa meelaha waxaa raadsaday oo cunuga waxa loogu bedelaya iyo waxa yani saa ugu soo nafiso marka wax aa tahay marka buuxsantid waxaa u baahan tahay inaa nafisatid waxyaabaha keliya aa ku nafisaysan waxaa waaye inaa yani aa oysid maalmahaaso calshaan guriga ka dhaqaaqday waayo dadaa jooga haddii guriga ku ooydo waa lasugu soo baxaa maxaa la ooynaya laleeyahay ma fahmaysa way baxday magaaladaa tagtay way kusoo ooysay meelaad kusoo ooyday inaad doonato maxaa keenaa mataqaanaa dadka kugu xeeran ayaan ahayn calshaan dadaa ku ooyin kartid garab ma haysatid aad ku ooydo taasaa keenaysa kale hadda inaa ma aragta aa ku qiirood ma ahan yani waxaa dareemaya hadda inaa maalmahaas aa ku jiro maalmahaaseti ilaaha ka barinaa inoo ilaaha ka barinaa maalmahaaseti inoo igu soo celinin intaa nool ahay yani maalmahaas aada igu adkeed anig weligii anigu cunigay igu horeyso ahaay ma isdhaheynin yani noloshaa sasay noqonaysa laakiin maanta heerkaan aa taaganahay alxamdu ilah isoo gaarsiiyey adinkana aada u mahadsan tihiin alaabteeda inta igu darneyd aa soo dalabsaday guriyaa qabsaday wax walba kiskiskiskiskiskis janjarada halaa loo koraa wax walba kiskis u samaysan jir wax walba kiskis wax walba kiskis heerkaan aa taagana anaa isoo gaarsiiyey maanta da wiilkii halsan aa gaarsiiyey waxaa ahuwaa inaa sanadooyin badanna aa gaarsiin insha allah
فرحت واي وحكرا أفهميني يا فرحت وحكرا معها وفرحت إيو إنا نفسدي أقدرين فرحت واي قيس وحكرا معها ما تدعي ويكي هالسنة أجرو أدي أدى أو فرحسنا نولشي لنو حد ريمو يا I feel like strong ina ahay wax walba aan soo adkeysto wax walba aan soo isoo dhaafeen maanta aad joogo guri ana aan leeyahay oo aan ijaarkii aan baxsanahay aan awilkii noloshiisana ani aan maareenahay noloshiisa iska dhaafay nolosheeda aan isdhihi jiray ala wax qabsan doontay aan nolosheeda aan waxa u qabsan maanta awilkii inuu noloshiisa waxa u qabanaya alxamdulillah qof walba waxa uu rajaynayaa inuu as waxa uu qabsan karo adduunkan qof walba bin aadan ilaaha dunida keenay ilaahay tala saaro wax walba ma aragtay ilaahay wax walba ku fududeeyna nolosha maanta aan ku jiro waxa aad dareem wayaabo iyo taas markaas soo saas oo fiir nolosha inay qurtooy ay tahay because gurigeyga qolkeyga fiiriya qofku macnaha maxaa lahaa markuu qalbiga ka hadlo oo macnaha maxaa lahaa yiraahdo calashaan dhibkaana ahayd waad fahmaysaa xataa cidda uu ka tirsanahay dadka oo macnaha detectiveska fahmaya qofka marka emotionally laga hadashiyo la yiraahdo hadal dadku way iska dhegaystaan badanka kuwa detectiveska calshan ilaa aadad u hadal guudo energy ka dhamaado iska dhegaysanayaan badankana waa la record gareeya markaas dib loo daawadaa hadda qofta gabadhan waxay ku soo celisay gurigeygaan heystaa meelaan ku nafisaan heystaa canuga iyo ordaaya waa dhihi doontaa arki doontiin waxaasoona waxaa keenaya calshan waxaa xaqiiq ah inay calshan meeshay joogtay cariiri kula nooleed oo calshan ay meeshii ay joogtay dhib ka sheeganaysa firaaqo wiilka isa socon kara wax yaan ciriiri ma jirto alxamdulilah kiinana aada amaasantay hadalkaan igu badi daawasho wacaan wiilkeyga iyo boortayga maanta soo ku dhacay maasha allah waa xaflad qurxoon ayay ahayd laakiin taas anagu hadda uma sii gelgelayno waa insha allah hadii laydno sanado dambe oo farxad leh ayaan ayada iyo wiilkeedaba u rajeynaynaa bad dadka soomaaliyeed maxay dhaheen commentska maxay kusoo qoreen aan aragno dadkeena soomaaliyeed amiira xabiibti keep your head up because allah gives you the hardest but the strong soldiers okay maasha allah dadka inta qaar don't think that life is hard always be happy maasha allah ugu dambeyna siim waanu aragnay okay very very congratulations maasha allah okay allah ha ku daayo Masha Allah, Masha Allah, Allah, that when I said, don't cry, sister, you are mother to be imitated in badan wajira. Okay. Allah sahwa, who you in Somalia, in badan, manam halai. And the mother that could actually take her, like in Hadilla Kalatago Kedib, in Hoya the Anuki, manam halal is a gatago lirado, Masha Tin Skalda, that Somalia, Haka Somalia, who lay in Adu. Okay. But don't give up, everything will be okay, inshallah. Inshallah, everything will be okay. Inshallah, sahabi hadal ki waxan kusoo goynayaa dardaaran ragga Soomaaliyeed hadii hooyo ama macnaha maxaa la gabar Soomaaliyeed ee caruur ku hayso please and please ha ku dayrinin oo dhihin hadhihin adiga iyo canugaaduba macnaha maxaa la daaqada iskala baxa dhihin uguna canugu aad aabaha u tahay abaalka weyn ee aad ugu gasho abaalka ugu weyn ee aad ugu gasho adiga tusaale kale iska soo qaad adiga abaalka laguu galay iyo abaalka hooyada loo galay kee kula weyn maalashaan qofkii hooyada abaal u gala oo maalin ceel ka saara iyo kan adiga ceelka kaa saara kee ku horeyn lahaa kan hooyada ceelka ka saara soomaa oo macnaha maxaa la hooyada caawiya oo hooyada nolosheeda hagaajiya oo ka farxiya hooyada kaasa kugu weyn soomaa taada adigu calashan way kuleerta inkastoo qofkaas suba uu yahay qof wanaagsan oo abaalka u galay haddana kan hooyo abaalka u galay ayaa aad kuula weyn ood ku farxdaa markaad aragto kabaad ku farxaysaa laakiin kana aad iyo aad kuula weyn oo abaalkiisa marka ugu horrey aad gudi laheed marka waxaad ogaataa canugaaga abaalka ugu weyn ee aad u geli laheed waxa waaye inaad hooyadiis ceelka ka saarto oo aad caawiso oo aad xilliga kale guurkaaga ku jirto markaas aad ka bixiso oo ugu yaraan hal sano ama laba sano aada macnaha maxaa la marad intaad dhexda ku xirato sidii shalay aada u ahayd macnaha maxaa la dhaqaalihii aada ku bixi jirtay inaad ku sii bixiso haddii xitaa aada kala tagteen khayr baan idin dhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu